anagoo dhibta maanta wadankeena ka jirta ee leh sixir bararka, dhaqaale xumada, abaaraha, maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira, annagoo yaqiinsan isku dayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee wadanka ka jira la doonayay in lagu xaliyo ee dhammaantood fashilka ku dhammaaday, dhammaantoodna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagaldaaciyey ee xaggiisa ka socon weyday, annagoo la soconna soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in waqtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13 November, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaalilandna ay muddaysan tahay, annagoo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa, wadajirkiisa iyo horusocodkiisaba loo ilaaliyo loo dhowro, waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin isku daygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxaan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxa maanta waddankeenna kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaan ku baaqaynaa in xadgudubyada la joojiyo, in xadhigga la joojiyo. Xal maaha maanta waxa xabsiyada ku jira dhalinyaro fara badan, waxa xabsiyada ku jira haddii aan maanta la sii daynin hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaasoo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen in hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaali joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha maxaa ku dhahday sifo noocaas ah oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaal iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii maxaan ku dhahay dukaanada ay u soo dukaameynayeen oo suuqa waxa uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xilxilay. Waxa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo ku jiro xogayihii garabka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aad iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aad u foolxun. Shuruucda waddankeenna ka hor imanaysa weliba gudoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegayaa. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxa kaloo isaguna xidhan suldaacadda gude oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland oo isagana ilaa hadda wax uu xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne shalay, waxaad lahayd markii dadka la xilxilaa aad ka hadlaysay ee madaxweyne cigaalallah u naxariistay waddanka ka talinayay Soomaaliland ku dhismi mayso siyaasiin la xidho, Soomaaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Soomaaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan. Sida shalay kuula fool xumayd ayay maanta shacbiga Soomaaliland ula fool xun tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.